xidhiidha arrimaha doorashooyinku waxay salka ku hayaan oo ay keenaan isnaac iyo kala qaybsanaan bulsho waxaana sababa khilaafka siyaasiga in khilaaf siyaasi yimaado waxa keenaya kala duwanaanshaha aragtiyaha iska soo horjeeda iyo danaha asxaabta balse in khilaafka la dhameyn waayo oo labadii sano halkan aan joognay aan ku dhameysano khilaafkaas oo taagan baa dhaliil noqonaysa taasaa muujinaysa inay hoolmeen oo ay gubteen fiisyadii isku tanaasulka isku joojinta iyo wada tashiga sidaa markay tahay ummaduhu siday u kala khilaaf yar yihiin waa kolba siday ugu dhaqmaan qawaaniinta iyo shuruucda ay dhigteen waxaa cad in khilaafka siyaasiga ee dalkeena yaala ay daba taalo isafgarashawaa stakeholderska ku saabsan markay sidaasi tahay waxa qabya oo ku jira xeerkii doorashooyinka ajandiimaynu shalay ansixinay kumaynu soo darin waxaan doonaynaa haddana khilaafka siyaasiga inuu dhammaado halkaa ilaa imika waxaan isweydiinayaa fudaydsiga dhibta jirta waa ka hortag la-aanta mushkiladda iman karta doorashooyinka ayaa ugu weyn oo khilaafka sababay innaguna waxaan doonaynaa in doorashooyin la qabto doorashooyinkii la qabanayna sidii loo qabanayay baan ka warwareeganaa war xalka dalku wuxuu ku jiraa doorashooyinka dalka in la isa saaro oo xeerkii qoyay halkaa laga soo saaro qodobka labaad nabadgelyadaan ka hadlayaa magaalada Laascaanood sidaad ogtihiin waxay ka mid ahayd xudunta iyo meelaha ugu ammaanka fiican la Soomaaliland balse waxa soo gaaray nabar weyn jiritaankii Soomaaliland kadib xaaladda Laascaanood markii ay meel xun gaadhay sidaa markay tahay waxaanu u baahannahay inaynu wax isweydiino waxaan isweydiinanaana ay runta ku saleysnaadaan dawada inaad cunto waxa ka horeysa in meesha ku xanuunaysa aad garato war waxaynu u baahannahay inaynu isweydiino Soomaaliland si quruxda badnayd wada jirtay meel wada joogtay ee dhinac u socotay waa sidee xaaladdeeda sumcad ahaan iyo nabadgelyada ahaanba maanta waan weeqanahay golahana waxaynu u baahannahay inuu ka guto waajibaadkiisa dastuuriga ah siduu Xuseen sheegay qaraarkii halkan aynu ka soo saarnay wax badan baa la xalin lahaa qaraarkaasi waxa ku jira in la sameeyo xeerkii argagixisada dib u eegis iyo kaabis in lagu sameeyo xeerka nabadgelyada ku jirtay iyo anshaxa ee booliska oo mudaharaadadii iyo dilalkii dhacay sababteeda leh markaa mudane gudoomiyaha waxa kule xaaladda dalka maadaama aynu ka hadlano wasiirka amniga in golaha looga yeedhaa waa muhiim intaasaan kaga baxaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh